caaqil cusub oo lagu magacaabo caaqil maxamed caaqil maxamuud axmed abakor ayaa lagu calima saaray deegaanka magaalo shucayb oo ka tirsan degmada alaybaday ee gobolkani gabiile kaasi oo ay calima saarteen beesha reer xoosh ismaaciil oo ka tirsan beelweynta cabdalla abakor islamarkaana uu aabihii ka dhexlay caaqilnimada loo calima saaray caaqilkani munaasibadani lagu calima saarayay oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gabiile iyo alaybaday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gabiile hoggaanka sare ee amniga ee gobolka iyo ka degmo hogaamiyeyaal dhaqan oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka gabiile haween tiro badan xubno ka socda qurba joogta beesha haldoorka beesha iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan kuwaasi oo dhammaantood ka soo qayb galay caleemasaarka caaqilka beeshu xulatay iyada oo caleemasaarkani ay ka muuqatay agabka hiddaha iyo dhaqanka soomaaliyeed iyo xarima sharafeed u badan cunooyinka waddaniga ah oo lagu maamuusay marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadani caleemasaarka caaqilka oo ay ugu horreyn ka hadleen mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda ayaa dhammaantood u duceeyey caaqilkani iyaga oo alle uga baryey inuu ku asturo xilka culus ee loo caleemasaaray caaqilkani maanta halkan waxaynu u joognaa in aynu caleemasaarro oo aynu u caleemasaarro caaqil maxamed caaqil maxamuud axmed seed jagadii uu banneeyey aabihii caaqil maxamuud axmed seed allahu naxariisto raximallaahu caleyh laakiin waxay ka turjumaysaa caaqil maxamuud axmed seed naxariista jannaa allah siiye inuu ahaa nin aad inoogu weyn oo karaamo inagu ag lahaa sidaa daraaddeed aynu irankiisii maanta halkii uu banneeyey aynu u caleemasaarinayn isugu soo wado farxad weyn ayay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu caleemasaarayo caaqil ka mida caaqilada gobolka gabiile ee somalilan gaar ahaan caaqil ka mida caaqilada ama cuqaasha degmada alaybaday caaqil waxaad tahay waxa weye de kolley horeba waad u jirtay waxaad ku soo biirtay saaxadda odaynimadaad ku soo biirtay marka waxaan ku dardaarayaa inuu ummadda isku hayo oo bulshada sidaa laga sheekeeyey uu cadaalad ku dhaqo waan kaga duwanahay ummado badan oo geeska afrika ah inaan ilaashanno madax dhaqameedkeenna xurmayno maamuusno taasoo ay sal yihiin maanta nabadanaan harsanayno caaqilkan cusub ilaahay arrintaan qaaday lagu soo caleemo saaray ilaahay kugu asturo caaqilkana waxaan leeyahay runtii xil weyn ayaa lagu saaray xilkaana waxaan leeyahay ilaahay ha ku fudeeyo isagaa raxmaanka ah waxaan aaminsanahay inuu maxamed yarana yahay sidii oo kale oo aanu ka gedisanayn ilaahay yarankiisana waxaan rajaynaynaa nin aabihii ma gaare inuu aabihii ku daydo inuu kaga daydo wanaagiiyo sharaftii inuu kaga daydo wada iskuwadistii dadka inuu kaga daydo dulqaadkii iyo deeqsinimadii cuqaashu mas-uuliyaddii reerka maanta u bilaabmasa inta hadhay uu mas-uuliyadda ahayo habeen iyo maalin waxa uu ku fikirayaa waa xilka reerkee la saaray siduu asturi lahaa caaqilka waxaan kula dardaarmayaa caaqil xilkaa lagu eegmaday saddexdan baad ka ilaalinaysaa saddexdaa haddaad ka ilaaliso wuxuu qabsan doonaa tubtii iyo waddadii caaqilkii ka horreeyey aabaha ku ahaa uu gaadhsiiyey beesha waxaad ka ilaalinaysaa garweecsan waxaad ka ilaalinaysaa guddoon jilicsan waxaad ka ilaalinaysaa gacan guran saddexdaa haddaad ka ilaaliso waxaa kale oo iyaguna isla caleemasaarka caaqilkani ka hadlay madax dhaqameed ka tirsan golaha dhaqanka gobolkani gabiile kuwaasi oo iyaguna dardaaran culus u soo jeediyey beesha uu ka soo jeedo caaqilku caaqilka waxaan leeyahay walaayadii ka awoysay ee caaqilinta ahayd waad ka nasiib badanta intaas waa xafladda ballaarana intaa leed annagu maanaan hin bulshada soo dooratayna waxaan leeyahay waxaa laydiinka baahan yahay wuxuu ku shaqayn lahaa iyo reerkiisii iyo u shaqaysanayaed ka soo hadhaan waxay ku filaan lahaa waxaa weeye in ninkaas sidaa loo soo cumaamadayaan bannaan lagaga tegina sideeda sidaa dadkii horebaa yidhaaheen in gacanta la qabto sidaa hore loo wada intuu dadka la qabto waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay intii la yidhi uu ku weeleeyo caaqilka cusub ee la doortay caaqilka cusub maxamed maxamuud axmed
oo caaqil aan oo alle bidcaan ka ahaa iyo Soomaaliland markuu timirka loo hadlo oo dhalay maanta halka lagu caleeyo saarayo aad iyo aad baan hanbaliyo saaraya aan leeyahay Ilaahay hawsha uu ku hawsha ku fududeeyo xilka ba xil weyn waa xil aad iyo aad u culus Ilaahay uu ku fududeeyo aan leeyahay maanta waa yaale dhalinkeena caleeyo saarayna uu haya leeyahay salaatinta iyo reerka uu joogta xubanta iyo reerka uu joogta gabagabadii munaasibadda caana shubka caaqil maxamed caaqil maxamuud axmed abakor oo halkaasi lagu cumaamaday ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo واحد وعلم محمد شامع وكان انا قحرت ستار تي في كوبالك جبيل.